anaga haddaan shaanshinahay kuma habaareyno. Anaga waxa uma habaarna, waxba aan u duceynaa sababtoo khaladaad badan oo nalaga galay adna waa ogta, anagana waa ognahay. Marka kursigeena hanoo looga leexdo. Shirkan jiraayda ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta beesha Shaanshi. Waxay uga hadlayeen kursiga ay baarlamaanka ku lahaayeen ee hoob 105 oo ay sheegeen in dad aan Shaanshi ahayn inay doonayaan inay qaataan ama ay la wadaagaan. Waxayna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka codsadeen in kursigooda uusan u tartami karin cid aan Shaanshi ahayn. Qaar ka mid ah dadkii kala duunaa oo goobta ka hadlay ayaa si cod dheer madaxda dowladda uga codsaday in xaqooda ay ilaaliyaan. Waxa ayna sheegeen in iyaga ay soo xulan doonaan musharaxiinta u tartamaysa kursiga hoob 105, iyagoo intaasi raaciyay in 11 jufo ee Shaanshi ay ka kooban tahay waxaysan raalli ka ahayn in guddiyadu aysan qaadan karin. Anaga haddaan Shaanshi nahay kuma habaareyno. Anaga waxa uma habaarna, waxba aan u duceynaa sababtoo khaladaad badan oo nalaga galay adna waa ogta, anagana waa ognahay. Marka kursigeena hanoo looga leexdo. Odayaasheenana waxa waa Ilaahay kheyr ha siiye. Yacni weli anaga micnaha dhibaatada xageena dhiga ka jirta anaga waa fahmi lahaa, laakiin insha Allah wax walba way hagaagayaan. Kursigeena anaga iskal cid noogu imaan karta ma jirto. Maanta ra-iisul wasaare kursigaasi maanta adiga ayuu agtaada yaalaa. Mid aan aqbali karno ama aan yeeli karno horta maahan waa kow. Midda labaad waxaa la yidhi ra-iisul wasaare, guddigii maanta arintaad hakisay, waraabihii aan ka cabanaynay ee falkan sameeyey ee xalay lacagtii kala qaatay $100,000 xalay la qarashgareeyey, weyna ognahay. Cidda bixisay maxaa ku raahdaa cidda falkaasi samaysay, ninkaan anigu cabashada ka aheen arrinkaasi sameeyey, guddigii xalay lacagta kala qaybsaday ayaa 3 xubnood oo ka mid ah Sid Banaadiri aad ku soo dartay. Mid waraabihii aan ka cabanayn cabashada ka ahayn inaad guddigii wax baari lahaa noogu dhigto ra-iisul wasaare, midna qabata ma ahan. Dokumentigii shalay wax lagu qaybiyeyna wuu na horyaalaa haatadan gacantan ku hayaa. Waxaan rabnaa marka sida saxda ah nidaamka ku jiro wax aanan loo dhammayn in aanan cid loo meyrinin. Annagu raali kamanihi loomana dhamma. Haddii aan la helin u dhammaanshaha annagu inaan u madax bannaanano kursigaasi aan annagu keliya u tartanno, waxaan kala helnana aan hel maxalaan kala qaadano 105 oo guddi doorashooyinka lasoo dhejiyey waa tash la-aan. Go-aan dowladda iska gaartay dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka ayago waa tasha la sameynin, dhaqankeena la tashanin, nabadoonadii la tashanin, ayay go-aan iska gaareen, isku soo magacaabeen go-aan la-aan. taas unbaa cabasha ka qabnaa. maanta inuu ra-iisul wasaaraha hakiyay arrintaasna aad baan ugu faraxnaa. hakiskii uusan naqani, laakiin hakis oo marxaasadan kacsanta ha degto, haddana hooshiina maasha ka wata yoosan naqani. hakiskaas ha noqdo hakis guul lagu keeni karo wax cad ah reer banaadir inay helaan. Shaanshi iyaga isku badan 11 jifo wa annagaaba waxaan kala taaganahay 11 halkan lagu yaryahay. aan dagaal ku hayna ilaa 2 sano dagaal cusub hayna halkaas kursiga dagaalo adigana halkiiyaba noo qaybisen maba noo qaysaba halkaas maba noo qayba shayda tumiko dagaalkii ka dhacay 1 sano ilaa hadda isku hayna. ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaro waa ku baryayna, waa ku dacayna, ma ku inkaaray anaga. ilaas inkaarta waxaa kugu qabsanaysaa mar dad tumiko ah oo hal eri siisi halkii eri ku yiri aa leedahay eri nusan lisiina. taas mana anfacayso. marka ra-iisul wasaare waxaan ku leenahay kursiga Shaanshiyo ha taabani sidiisa tolweynaha Shaanshi waa far badiyin, laakiin waa la kala badan yahay. marka inta hadda joogtay odayaashooda oo halkaa ka hadlayay 700% bay leeyihiin sanadkii hore 2016 700% kusoo tartameen. marka 30 wax ka mid ah iyo waxa noocaas ah inay wax soo qorqortaan, wax soo gigiirtaan, anaga maaha mid aan qaadanayno. arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli dalka ay si dardar ugu socoto doorashada xubnaha baarlamaanka golaha shacabka, gaar ahaan doorashada beelaha Banaadiriga ayaa loo diyaar garoobayay in Muqdisho lagu qabto maalmaha ina soo aadan. walow cabasho ka timi qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga maanta uu joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Safiya Cismaane Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.